iyadoo guud ahaanba dunida muslimiinta si weyn loogu dabaaldegayo munaasabadda ciidul adxa oo ah maalinku weyn muslimiinta meel kasta ee daafaha caalamka ka joogaan ayaa mid la mid ah munaasabaddaas waxay ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana la arkayay boqolaal dadweyne oo farxad iyo damaashaad ku dhex maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada kismaayo iyadoona madaxda maamulka jubbaland ay fagaarayaal dhowr ah kula tukadeen shacabka magaalada kismaayo ayna hambalyo u direen ummadda muslimiinta ah hambalyaan leenahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta joogaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu leenahay ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash allah nagu gaarsiiyo guud ahaan soomaaliya ciid wanaagsan kulla caanba kheyr waxaan u hambalyaynaa dhammaan reer kismaayo oo aan leehay ciid wanaagsan in lis cafiyo ciidda wanaagsan maanta ee kismaayo ka dhacday ee nabadgelyada taallo inaan iscafinno si ilaahay nooga dhigo dad iscafiyey ee laga aqbal cafiskooda dadweynaha ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan ee qaaliga ah waxaan leeyahay soomaaliya guud ahaan gaar ahaan jubbaland hambalyo ciid wanaagsan baan leeyahay allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah weyn ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto ummadda islaamka dhammaan guud ahaan caalamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda islaamka ee ku nool maamulka jubbaland gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada kuwa federaalka iyo kuwa jubbalandba ummadda soomaaliya gobolladan jubbooyinka maamul goboleedka jubbaland jooga ayaan u hambalyaynayaa waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka guud ahaan gaar ahaan kuwa soomaaliya oo muddada badan dhibaatada la soo daala dhacayay waxaan leenahay ciid wanaagsan reer jubbaland ciid wanaagsan reer kismaayo ciid wanaagsan ilaah idankii waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno kuwii isku farxa kuwii dadka ka farxiya kuwii ilaahay dembigooda dhaafo kuwii ilaahay ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo madaxweynaha jubbaland oo isna ka mid ahaa madaxda munaasabaddaasi ka hadashay ayaa xarunta madaxtooyada jubbaland kula hadlay shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka jubbaland waxaana uu madaxweynuhu hambalyo u diray guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan midka reer jubbaland isagoona khudbadiisa ku soo qaatay arrimaha dhinaca dhulka oo ah caqabadda ugu weyn ee xilligan ka haysata bulshada reer jubbaland ilaahay waxaan ka warayaa ciidda ciiddeeda inuu khayr nagu gaarsiiyo waxaan rajaynayaa maanta inay yoolo farax tahay ninka wax kari karaa inuu u sadaqaysan karaa ha sadaqaysto ha loo ciideeyo markaad ugu saaran tahay inay caruurtaada gurigaada wax ka qabtoon caafadkeeda tegeyna ku baxsan tahay waxbaha ku baqayn ilaahay baa qaa haddaan neefka maanta geyn karto geen masaakiintana ha la booliyo maanta magaalada la joogo dhib badan baa ka jira guud ahaan soomaaliya maalmaha waxaan la kulmayay dadweyne waxa ugu badan ee cabashada ayaa dhulbay ka cabay ama iyagu ha isdulmiyeen ama maamulka wax ka sheegtay ama askarha ka sheegtay ama qofba qofa ka sheegtay laakiin dulmiga ugu badan maanta ee jira ee intaa dadka la kulmayay cabashadooda ahay waa masalada dhulka oo welibaan isleeyahay iyagu inta isdulmiyayaan aad ugu badanta waxaad arkaysaa dadki waxaa waxba dan uga ahay oo isku laynayaa oo magaalada intii laga baxay tobanaan kilomitr baa nin walba sii oolanaya guryihii waa beer waa ka walba isku dilaya waa amur ceer cajiib oo dadka waxaan rabaa inaan u sheego idinku haas dulmiina maamulkana waxaan rabaa inaan u sheego dadkeena dulmin askartana dadkeena dulmin dadku dulmiga iyagu isku samaynayaan dhulka ilaahay baa iska dowladdaana mas-uulka waxa faraha balaa-ada hadda lacagaha la iskaga qaadanaya banaanka ha ka tanaasula maxamed geelle xasan telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo